السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتي إذا شرفت لي أو حلقن تدي ميديا كحرن وروارس ويني أيان ثان رضوا السوق من ويني عوان إدين سؤال لابتي دت كي خيارته وشرفت له يجو حرن وحاني كل سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدنيا لك الجيسي ويسهلي لي ويني وركي قدام بيي وعاوا ابني دهان دين ودا عتسيجي اها هلا شير غريو ميل ولبه هلا غريو حلق انت دوا سو لابتي وا كان ويد هور تاغن يحي عاوا بلا بشقدي كوغورا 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 سي دايا وركي او درنا كرباش نو وا ودا عاوي تي او درنيدو دغه فراه لا غلين دورنا وا ودا عاوي وحان كلو ودا امرا اي دول دغين قواريستي حترتان ان دغموين كميدا اما تولوين كميدا غوب اي عاوا كلا هي هور استاغنا هدان تول يا قرابا ليهي وامقنا ايان تارو دان عاوا سو دحاي عاوا نو خاردين ودا وراركي او وا ويرا ايدين ودا غوبل كميدو وربخينادي او دنبيان كاسينيا وحان كاسينيا غوبل كميدو ان ميشا اي هدا وخمرايان او او دنبيسان كاسينيا وحان كاسينيا او ان ربا عاوا ان لا وداغو امر عرس اي سو سارين قواريستي او عاوا اي دول دغين دادكي ايشك دادكي هالكاس كنولا اي دول دغين عاوا ايدين دول استاغيا ايغو هور وريغا تو يا قراوا هدانا وا انتا ان كمقنا هورتا دادكي سو راتشي او يري خيل غنتد ما جيران يحي ما لاغو تغي ما دنتي ما استالو كو جيرا هورتا اادي اادي اوماتسين دادكاس وان كو كلسونا ساي او كلسونتين سو دواده غوبل كمدوغ وربخين عصبان كغا هيا لو لبا ميلو تابانيسا قيبتا لباد وحان ديه هيا ان magaaladii muqdisho oo dadkii shacabka la tooganayo sababta loo tooganayna waa dul istaagi doona dadkii shacabka halkaas wajiga lagu dhufanaya bab maskaxda ah meed koodana la qaadaya waxa loo qaadayo loo tooganayna waa dul istaagaya caawa anigu waxba kama gambado xasan shiiqan taageersan haa leeyahay aniga hay'adaha oo soo magacaawday haday qaldan yihiin waa sheegaya aniga santuuq xiran oo qof xirtana maahi ana isfuro isxira soo dhawaada gobol kamidug magaalada jawra caawa amar cusub ay dal dhigeen qawaarishti in amarka cusub ay caawa magaalada tuulada jawra dul dhigeen waxa la yiri cala qoys oo magaalada ku nool $25 subaxdii waagu markuu bari qofkii keen waaye in meesha barxadda hayskeero oo dadka lagu toogtay hayskeero $25 $25 u jeedkeeda markii la weydiiyeyna waxa la yiri amiirada guriga lagu dhisay oo niman lagu soo socdo oo ma ekaba amiirada guriga lagu dhisay ay dhe waa lacag waayeen waa qarash beelen adeeba dadkii magaalada ugu dambeysay lacag ku xukumeen waxa isleeyna rasaas ku gadatiin ama cunto ay ku gadatiin isleeyin laakiin ayay ku magacay u bixiyeen waxa waaye amiirada guriga lagu dhisay magacaasi u bixiyeen amarkaasi caawa tuulooyinkii iyo magaalada joogo jowlaba ag dhigeen waa meesha ugu weyn yihiin xarunta ugu weyn oo isbitaalada uga furan yihiin xarunta ugu weyn oo waa amiirada waaweyn u degan yihiin xarunta ugu weyn ay ku dhaqan yihiin amarkaasi caawa jowlad dul dhigeen $25 cala qoys waa inuu bixiyaa la yiri dadka ku nool meeshaas qofkii bixi waayana barxadda iskeenaali bari subax waa qodobka koowaad qodobka labaad haddaad ogtihiin qawaarishtii meeshaas ku nooleed caad caad aa la yiraa magaalada magaceeda waa qalda waa is wada dhiibeen waxay isku wada dhiibeen ciidamadii gorgor waxay isku wada dhiibeen daraawishtii galmudug waa qawaarishtii waxay isku wada dhiibeen intii ciidan meeshaas ku sugnayda saddex afar afar shan shan lagu tegay laba soo wada bandhigin xaqiiqda runtaan idiin sheegaya waxaan kaloo caawa wadaa niman caawa raba inay meel soo afjiraan oo 200 oo nina oo ugu tegay meel 300 oo nin oo meelna inay soo afjiraan rabaan caawa wadaa nimankaas meeshay soo afjirayaan caawa inaan sheegaa raba ama caawa ama hamin dabayna ku socdaan meeshay marayaan haddeertaana waa kula wadaagaya saacaddan ay taagan yihiin oo loogu tagi karaan kula wadaagaya waariga xilguntada nimankii qawaarista way soo wada dhiibeen gorgor isku soo dhiibeen waxay isku soo dhiibeen daraawishti galmudug waxay isku soo dhiibeen wax alla wixii ciidan halkaas maraayay laba labo saddex saddex afar afar shan shan lix lix isku soo dhiibeen dambireega raaci maayo waxaa intaas dheer amiiradii ugu waaweynaa qawaarista oo aaggaas ku sugnaa oo dabagalo iyo jowlo iyo milaqayo ku sugnaa waxay soo wacayaan askarta waa askarta ciidamada soo wacayaan waxay leeyihiin waxay leeyihiin way soo dhiibeynaa dhibaato badanaan geysanay maaragtay mid hadda qawaarish halkan ugu jira wuxuu leeyahay xasan munaafiq iyo dowladdiisa waa qawaarishaa
قواريش تال الريبوت قرايو ماشي كوتشر تدتك الشعب كاي شقين شري وعليه المركب والسوء ذا ديبين نتنع مان قليان رمنا وأمن قلنا السوغان رمنا هيلي وصدق يوك ورك وشيقيا ما أمنا هي أنا أقول لكن قواريش تكارتوين وطاية إنا أم مارك تحوقاي هلان لما بقرونين يصدح بقرونين وماشي هورو وتوكتي وعاو سوغو تقي ميل أيام كوهايا تيح تيح ماشي اللي يراهدو صدح بقولون إن همين هري سواق الشيء لبب بقولون إن جربت مخرب كي تكتي وكسي بحن ساعدا عن كره اللايو وهي تاجيهن أو أي توجان بورت يعكس لي رهدي توجان وحنا بقول كي بس جاش اللي سووري يلبب مرض إنه السعودان بل وركي يقرع عاو مل لبب مرض إنه السعودان اللي سووري وعلى سووري إنه السعودان شبلو وعلى سووري إنه عمارة السعودان labadaas meelood aan mid kamid soo afjareyna afkooda laga haya dadka deegaankaana ii soo sheegay inay galabta magribkii qoraxda hal saac habeenimo caawaya ay joogen buurta yakoos hameen horena ay soo galeen jeexjeexa jeexjeexa hadda u maleeyseen in laga baxay lagama bixin waa lagu jiraa ana idii soo xaqiijinaya waa lagu jiraa waa lagu jiraa waa lagu jiraa ana ku cadeynaya af saddex boqol plus laba boqol shan taas boqol oo nin waxay dheen meelaha soo afjareyna waxaan ka faa'iideysanayna waliba dawladdu meeshay ka tagtay oo ciidamadu ku yar yihiin anigu waxaan ogsoonahay amaare inay joogan ciidan badan oo gaaraya ilaa iyo 2000 aan ogsoonahay amaare inay joogan shabeelona ciidan badan nimankii ee suraaha iyo nimankii saacad ciida oo tiro badan inay joogan aan ogahay laakiin anigu waxaan soo bixinayo waa digniin iyo diyaar garow iyo in laga diyaar garoobo qawaarishta meesha ku sugan taana aan ku sheegayo wey aniga xil guntada midayda labaad oo qodobkayga labaad magaaladii muqdisho aan rabaa caawa inaan dul istaago xasan shiiqo hay'adaha magacaabta waa ku ceebaynaya xasan shiiqo gobolkii banaadir waa ku ceebaynaya xasan shiiqo dadkii shacabka laga dhawaajinaya xasan shiiqo askartii qawaarishta la dagaalaysa aafta u dirsatay dumarkoodii iyo carruurtoodii laga ohisiinaya xasan shiiqo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed taa dabada ku mashquulsan tahay ragaad iska dhicinaysa laakiin gobolkii banaadir nimanka magacaabta ku daba furfuraya waxay wallahi igu billahi igu talaay waa hooyo waxa ooyaysa wiilka meesha ka dagaalamay banaanka ina dhasha waxay wallahi waa hooyo waxa ooyaysa wiilka dhimanaya ina dhasha xasan shiiqow dawladda ala madaxweyne ka ah wiilasha la dilayo oo lagu dilayo meeshii ay joogeen oo dadka shacabka in laga kiciyo rabo madaxa lagu dhufanayo oo lix saac la tooganayo maamulkaagii adigu aa magacaabatay hay'adahaagii aad dilayo tooganayo xaq darreyna ku tooganayaan waxaad adigu ogeyn oo hoosaa socda dholala la kala kacsanaya laaluusha kala socda tiro badan hoosaa wax loo kala qaadanaya waxaa lagu tubanayaa caradii oo dhan lagu tubanayaa magacaaga iyo dowladnimada iyo sharafkaagana wax u dhimaysa mudan madaxweyne waxaa soo dhex gashaa gobolka banaadir waxay wadaan oo dadka shacabka ku sameynayaan soo dhexgal waa kaa codsanayna soo dhexgal haddaada soo dhexgelina dowladnimadaada iyo hadafkaaga aa qawaarishta kula dagaalaysay dib u dhigayaan waana qawaarish kalkaal nimanka dadka shacabka dhululka kula dagaalamayo oo saacaddan inay dhul gataan raba hadduu xildhibaan yahay hadduu guddoomiye yahay hadduu agaasimo yahay hadduu booliis yahay ninka raba inuu shacab dhulka kiciyo saacan waa qawaarish kalkaal ninka ku fiirsanaya hay-adaha ku fiirsanayana waa qawaarish kalkaalyo kale anigu hay-adaha oo xasan sheekh ka hooseeyo dhan qeyme iguma fadhiyaan xasan sheekha qeyme igu fadhiya aniga xasan sheekhaan taageersanahay xasan sheekhaan ka dhex arkay inuu badbaadinayo ummadda soomaaliyeed dadna iska dhicinayo laakiin dadka xasan sheekh daba furfuraya anaa looyarkiisiio halkan u fadhiyo oo ka difaacay ilaahu maa hooyadiis dhasho hooyadiis isaga la dhalata maa dhasho lagama yaaba afkayga inaan kusoo leexiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud mana laga yaaba afkayga inaan ku garaafiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waana dul taagnaanaya intuu qawaarishta la dagaalayo qawaarishta aniga isaga heshiis ku nahay hadduu qawaarishta garabkeeda ka baxo oo qawaarishta dagaalkeeda joojiyo waa laga yaabaa xasan sheekh maxamuud inaan aniga isagu iska hor imaano oo aan siyaasad iska hor imaano laakiin intuu qawaarishta la dagaalayo xasan sheekh maxamuud oo ceyrsanayo ka hor imaan maayo ragga daba furfuraya oo dadka shacabka boobaya oo ood weyne u daadanaya oo maaragta dabdabiska maanta dadka ku laayo halkaas wejigaa ku dhufta wiilka matoorkii dami la yiri dadkii meesha ku noolaa matoorkoodii dami dadkaana qixinaynaa oo dhulka ka duminaynaa oo matoorka damin maayo dad shacab u shidanya markii la yirina halkaa wejigaa lagu dhuftay asagoo maydara isbitaalkii baraadir la geeyey oo dhintay wiilkaas daduu ka dhashay kuwa dagaalamayu la dhashay kuwa dhibanayu la dhashay kuwa duurka ku jira oo tuutaha watuu la dhashay ninka raaxaysanaya oo nacfiga raadinaya yuusan dadka shacabka kaa horkeenin mudana madaxweyne
هدي دغه كو دلولان و انا عاو دردارنا كو سودرا وا كورتاليا وراغا كو سودرا او اريست وا لغا ادكاداي وي سو ودا ديبيسا وانا لغا ادكانيا الهي ايدنكيس اخركو ودنبيين كو جيرتا فرق فرقدي ودنبيسي كو جيرتا عاو امرادا اي دول دغتاي ددك شعبكا كو نول جولو وا ادغو وا رفشو لعاغي كو رادينيان waxaa loo og yahay inay lacagtoodii dhamaatay ayso waxba hayn transport haysan waxba haysan loo og yahay waxay wax ku raadinayaan oo ayako ay laftooda wax ugu raadinayaan magac yar oo bixiyaan waxay dhahayaan amiirra guriyo lagu dhisay ragnimo badana majoolada loo soo muuqdo barimaane sa dambe la qabaraya amiirra guriyo looga dhisaya guri ka sii dhisaadu guriga noo dhista anaka iska ciidanka gorgoraan siisanaya iyo rag ka dagaalamaya aagaas oo geesiyaashan siisanaya ayaka guri walba oo nin qawaarish ah ku maqashin gorgor waa idinkaas kale guri walba oo laga dhisay mudug oo la idin yiraahdo nin qawaarish ah iska laha gorgora milkiyad u leh ana hadda caawu milkiyad u siinay guri walba oo aan maqashin nin qawaarish ah iska laha nin gorgor ha milkiyad u leh qof kale xataa milkiyad u leh adiga qaadanaya waa gorgor guutooyinka gorgor oo meesha socdaan siyaanu nimanka geesiyaasha nin soo dhiiban dhageysta maanta oo qawaarish oo gorgor wareysatay wuxuu yiri waxna soo weerara ama waxa maqal la waa ku soo socdaan gorgor aanu nicibna u yiri sabab ali wuxuu yiri waxay u dagaalamaanayo qaabka jabhaday u dagaalamaanayo waa niman dhib badan oo qaabka jabhadaha u dagaalama oo meel ay ka soo galaayaan iyo meel ay kaaga soo socdaan aan la kala garan karin waa niman dhib badan oo xabad ku kicin karin oo xabad kula hor fadhiya waa niman meesha kala dagaalaysa meel aan ahayn haddana kaaga imaanayo ku dhabar jabinaya nimankaas aan ugu nicibna u yiri waxa la dagaalamo waa qawaarish soo dhiibo jeexjeex iska soo dhiibo maanta warbixina tira badan u dhiibay ma sii dhammaystiran laakiin intii ugu muhiimsan oo aan ka qabtay intaas ayaa dardaarankayga ugu dambeeya xasan sheekh maxamuudow gobolka banaadir wuu ku daba furfurayaa waxay igu wallaahay igu billaahay igu tallaahay qawaarishtu kaalmaynaya dadkii shacabka ka ohysiinaya ragga dagaalka ku jira hooyadiis markii ooydo uu maydiyaha ka arko hooyadiisu ooyisa oo saxaafadda ka arko hooyadiisu ooyisa oo naagtiisi ooyisa saxaafadda ka arko dagaalku ka soo baxaya wuxuu isleeyahay liist caruurtaada waa laga awood badiyay meel ka raro meel kale daji isleeyahay qoriga intuu dhigo soo tagaya mudana madaxweyne waxaan kaa codsanaya oo si sharaf la kaaga codsanaya ka dhici ragga ciidanka ragga daba furfuraya shacabka soomaaliyeed nacfiga sida goonida u raadsanaya dhargayo dhargayo caloolihii waa weynaadeen ka dhici dadka shacabka hay-adahaaga amniga hadday ka dhicin waayeen adigu iska dhici amar sii meel isugu yar dadka la tooganayo maxkamadaha furan maxkamaddu waxay caddaysay inaan shaqsi la toogan karin maxkamaddu waxay caddaysay qofkii qof toogtay in la tooganayo ninka maanta lagu toogtay dabdabiska waxaan ka sugaynaa shuuta wuxuu ka yidhaahdaan ka sugaynaa berri ama saa dambe hadduu toog u soo xiri waayo taliya garay ninkiisa ku shabaaxay oo taliyaha la sheegayo oo maaragtay oo ninkaas dilay haddii toog loo soo xiri waayo waxaa meeshaas imaanaysa niman heshiisa maxkamaddana heshiis ku ah cadaaladdana heshiis ku ah xarfaana inay meesha isugu tageen imaanaysa xasan sheekh maxamuudow anuu garab kaagaan ah waau ku garab taagana waana ku difaacayaa saxaafadda xaggeedana waa kaa difaacayaa dowladdana waa ciidamadana waa kula difaacayaa laakiin kulama difaaci karo hay-adahaaga caqusnaaska oo waxay samaynayaan laga yaqyaqsoonayo oo dadka shacabkaa baaba'sanayo kulama difaaci karo iska difaac adugu waxaa lagaa rabaa inaa iska difaacdi sababtoo ah waxay difaac ka soo bixinayaan ninka gobolka banaadir boobaya oo dhulalka boobaya oo shacabka kicinaya wuxuu difaac ka soo bixinaya wiilka difaaca ku jira oo magacaaga iyo dowladnimadaada iyo isheeg dadka soomaaliyeed dhiigga u shubay oo difaac ka soo bixinaya hadal intaas ka badan oo ka qiimo badan oo qof dhihi lahaa anigu ma aqaano mudana madaxweyne waa kuwiin intaan ku dhihi lahaa aniga xil guntada waa soo celiyey dagaalkaygii caawa idiin bilowday safaraan jiray anaa danaystay safarkiina waa ka soo dhammaaday wixii caawa ka bacdiyana tabtiiya nagu socon doontaa wax walba oo soo cusboonaada waan soo sheegi doonaa bartaanana ka soo sheegi doonaa siinka dheer xaalad ka taagan oo halisaha la ii sheegay baaritaanaan ku wadaa xaaladdaas markaan soo ogaado boqolkiiba boqol soo helo ujeedka ka dambeeya ragga fuusadaan riixaaya markaan soo helana ayadana layfaan soo gelin doonaa ujeedkeedana waa soo qarxin doonaa siinka dheer xaaladda ka taagan oo ganacsatada iyo ay isku hayaan iyo dadka maamulka ah oo meeshaas degan ay isku hayaan aad iyo aadaan idiin salaamayaa.